كحنا وبدأ عصت 24 تي في إلهي بامحله ما أنت كان اسمك كان إنه أفضل قبنا رجالي إننا إلهي نقو وضو أفضل قب كاسي وحنو ما أنت سكول لي بنتي سيدا وسيرو ليش أجان إننا أفضل أنا بقصو كردي حنو كان سيدا دق دقا وفضيا سامين بدنكو يشاء دويدي كارهان تلاقي أما دكارهان وبسنا أما أفمدهان وبسنا وكهر ريهوتي إلا يمكن ما أعرف ما رأي لولا يهي لنا أركيين الصوفي ضيو وما أنت قارد أفريقيا كنا الله ودي دو صوق غالي هباكو يراده كارهان جيس كافريقيا روتي ولي على مدرسة كيرهين هذا إنه إلهي ترى سهرنا هنا وحنو كنت ده على الناس ذي إنه مرتي إسكوب بمبان اللهين أما إسكوب عيق اللهين وحنو ما تهديك إذا كوي يعني إنه هوش اللي إذا كل هين وما أنت مركي نبت أنت على اللي جسوا فول الله هاي إنه هوش اللي كل اللهين قرآن كوسيد ودي هاي أفول بوي نجم بدنا مسؤولية ودرجات بينه وصارن مسؤولية ودرجات يعني وصارن إن المسؤولية ده وضع يعني إنه بحرتا هذه كيسة أنا ما تعيد كل مني ونسكو الشيء إنه إن المسؤولية ده سينا وصارن تاي وعاتو أن نسكو الريح كريم تو أن نسكو دل عيني كريم تو أن عيد لقول عيبين كريم من تاي لكن إذا تقول نسكو تلمام كرا وحقيقة لا أركو إنه مرتا يعني تاي يبون أكسنا أما تلاقف كهيو إن نسكو تلمام سي تقول نسكو تلمام لكن مرة أربعة واحد واحد ثمانية اللي قديم يعني سكوني مني واحد ما لنا هيدكها يوم الدرس يوم لنا المغرب سبعة حوشنا أوليس يا ما تكسر صعدة هذه إنك ما تكا يعني كدي أجروبين إنه إلهي برينا إلهنا ترى سعرنا وحق مرك كواذ وحق نقولنا ترى إلهي ونقولنا وين حق إلهي ونقولنا أو أنت إني ما تبحي بها فواحش كا معصيدة يا مارتن حرانتا يوحك كوجي إنه قفل بيلا يسوي توبات كانوا هنون كمان لوارك يارت روتي فا هاي هذه عطرين إن الدنيا لو كلا سفينة يوم ومارتن لا يكون كلا ميدا يوم يوم مغضى كو إن الدنيا لو رجس نوع ورجس وقال كو لا بس لو سيرون الشجعان هم بينو سكون الشجعان هم ما خد قمنا بياخد قمنا تالكينا أقولتينا وحين نهيسنا وين ندوبنا وحين رأينا نسكو شاكنا إذا كنت نقول أنه تكون داشا ملو بعيا تاسوا وحين لنا ورأينا بدون هاوشا يلا أنه مدرسوا مالا إذا انت نهور جوكتا يو مدرسوا مالا إذا كانت دقان عصتهاي دقان عصتهايين دقان علمتهاي دقان قوياتهاي قف والبا وحال ربا فرمها عافمات كسوا بحي وسهرتا Do you ever came on a mail or be a manta? I did be a say. Social media would be a mail or by Telavik will go to get Hanu Castle, La Chevio, in Air Lord Rao, on the day sent Yarto Bay and Demantin Lido Bay. Tower had the crazy day or Ben Sala Chevy, Grand Muda Safa the Carcillo and Tararisa Kofka Ito Rakarta. حنون كاو قبا كو ووسيارد بين قبا بس وسيارد عفمت كوين مركي حقي جسوا هو بيسو وضن ولبا اتبا قبا بس وانا وسيارد عفمت ملو بو هذا كسان لقى الواقع اللي ما انت وضن كيه بلايو وحاول صور دعيا فرقف وما كلا كونفام قريبة وسيارد كل الواقع ذي يلا جلي سيستم كي مركي أرتا النسكي لعلنه هذا كالهرر للهرر ضيوم وحي الله إنك إن الله مكمات النجا صدح قفة سسبك تعم لقى درين كتيرة نكاد شع نكاد مواد كير شعيسين فدي حدا كده تاني ريه ملك مجيء عيسى شكلين يلا بقفة كله ونجينيس هاي صدح لنا ولقى قاعد دعانكي والله تري ما كوركو صار نقوم بالورا كريه ما قفة صار بس تفا هو قوى أما ما قوى انت كورسا انت تنا هذا هو هي الباقة ورد يهو البخور عايحانو قاسي يهو الدربي لقرار شغالي سيما يساق
waxa jira saddex qof oo kale oo laga yaabo social media ka dhigaysayseen oo qolada reer maamulka senal ay ku dareemeen dadka ka soo gudbay dee wadogtiina rutii xaqiiqda inaan ka gudbina jabuuti iyo ethoobiya innagu si aynu kala xidhmi karnaa ma jirto totan baabuur baa kala xidhmasiya labamood maarata jidadkii iyo dhulkaa iska tallaabaynay laakiin dadkeennu labaa dhanba soomaaliya baanu ku degannahay dad wadogeydeen jabuuti markii mustaqbal gubaysanayay ee boqolaalka silib lagu xiday haddana waa la gelayo maanta waad ogtahay dal dimuqraadiya hoo iska caadi furan haddii albaabka la xidhin la yaqaanay boqol wada oo kale laga soo baxayana geestiin oo qof iska lugaynaya badan ethoobiya kadaali maasaa la shego dhowr kun kilomitrba naga dhexayso meel aynu kontrool karna maaha waa la dadaalayaa reer maamulkaas sare markaa saddex ka mida dadkii jabuuti kasoo ama kuwan kuwa la tega kola kasoo noqdaa ayay waa kuwan seedla socotiin meel kastoo bar kontroola inta badan dalka xuduuddaa jabuuti ilaa iyo xuduuddaas ethoobiya ilaa soomaaliya waxaa la dhigay tiimo caafimaad baa jooga waa la taskareeya waa la hubsadaa waxa wiibsan goona horta marka hore waa caafimaad waxaana waa waxa weyaan xumo degdega saddex qofay xumad ku arkeen way dadaaleen saddexdii qof bay gooni ay magaalada uga joojiyeen halkaa ba cunto ku siiyaan waxay leeyihiin waa barcidu soo diro ha la taskareeyo de wasaaradii shaqada ku hayd baa loo yaa u tegi waa la soo waa laga soo qaday dheecaanka waa la diri waxaan amar ku siinay kol haddaad joojiseen sidaa ku maarata ku joogaan waxaan intaa ahaynoo wali cid kaloo tuhna oo la haya waddanka ma jiro waxaa soo raaca dadkii diyaaradaha ku yimiday maanta la lix shan cisho hore oo ina shalay diyaardiban afar cisho hore dadkii nooga yimiday barobagaando badan baa laga fidiyaa sidii adduunyada u isticmaalaysay yaa maratay yaynu u kaarantiinmaynay si iyaga loo ilaaliyo dadka imanaya loo ilaaliyo afar hoteel saa la sheegay u kala jiraan afar toban cisho baa loo tirinaya maadaama lain xanuunkani afar toban cisho qofkii sugo halgaynu ka muuqan laakiinse waxaynan culimmadu isku raxsan yihiin afar toban cisho gudahood waa kusoo baxaya alxamdulilah intaa maanta la geeyeyna hudheelada yaallaana weli wax ka soo baxay ama qof cusubo ka soo baxay ma jiro dadka xanuunada gaarka iska qaba way badan yihiin oo bilaadanka dee xanuunkii hore jiri jiray baa fara badan ninkaa maanta lasoo dhigay social mediaha dadka arkay baaka ku jiro caagu caaggan waa kaad garanayseene allaa unaxariistee muxuu ahaa odaga iskeersa inaga ahaba oxygiinta u sidanaya isna noocaas kale dadka oxygiinta u baahan oo kale kamid aha iyo ahaa ninkaa maanta patientka qurca joogaa dee wixii iska jiri jiray haddii xaggii kharibinu la sawiro waa nasiib darro marka dadkaa ilaa maantaan haynaay dad weli aan maarata wax ka soo baxeen maaha laakiinse taxadirkii iyo muddadii loogu talagalay iyay dhaqtarka ku joogaan wixii maanta yimaadana waa loogu talagalay inay halkii la geynayay amarkii u dambeeyeen bixnanahu noqday labadii qaaradood ee xanuunka aada ugu farabatay inay hadda laga soo qaadin dad amarkaasina u baxay waad la socotiin waxaa ku jiray dadkiina maanta aynu hayno ilaa dhowr aatan qof oo reer soomaa reer buntland iyagana maarata muddadaa waan haynay kolkaan iyagii la xidhiinay reer buntland waan qaadaynaa toos baan ugu gudbeynaa iyagaan gacanta gelaynaa intaan haynay waa haynay inta cisho waa dhan iyaga hayn doona taasina waa waxaase ka mid tahay wararka dadka gaarsiinaysiin waxaa kale waxaa qodobka kale wuxuu noqonayaa saaad sheegteen awaamiirtii ay guddigu gaadhay awaamiirta waa la fulinayaa kuwa waxa jira xalay soo saareen guddigii madaxweynu magacaabay degmada hargeysa ama magaalada caasimada hargeysa oo meesha inooga culays badana oo ah meesha ay maanta ku noosheen dad milyan hal milyan oo qof waxay awaamirta ay soo saareenna waa mid sideeda loo fulayo waxa awaamirta guddiga soo saareen waa mid sideeda loo fulayo dhammaan magaalooyin kale waaweyne gobolkuna maarata waddankuna way sidaasi raacayaan in dhaqdhaqaaqa habeenkii la joojiyo
sida kala maalintina awa marka si wal fulaya wasal shaqo deena ee sidii aan hindiya iyo bangladesh iyo booliska iyo dibno iyo mutadawiina dad mutadawiina oo dibno martayna ee ula fudud dhidhiina la geela iyo mana loo baahanyahay laakiin bulshada wax leenahay waa in la amarka la fuliyo ururada aan loo martay meel isku imaan la urayo in martay la yareeyo waxa kale inoo balana inaan dhammaanteen amaradaha sheegno iyo kasoo iyo wixii awaamir kasoo baxday wasaaradda caafimaadka inaan dhammaanteen hoggaansanoon idinkuna fidinteeda aad u weynaysaan oo mar walba inta wixii la soo saaro aad iyo aad u weynaysaan yaa inaga balana wax kale inaga balana in hawshaasi ay dhammaanteen madax iyo majaba in gacmaha isku qabsano la dagaalankaasi iyo diyaargarowgaasi arrinta maarata qaadkoo kale ka hadasheen madaxdu intaad fikiraysaan in laguba fikirayaan sidaa culayska u leeyahin ood garan karaysaan waddan dhan oo intaas kilomitr xada joojintiisa dhibtiisa laakiinse haddii laga maarmi waayo wixii laga maarmayo maalin bay batalaaba la qaadayay ama sida loo yareynayo waa wax iman doona laakiinse maanta xaalada aynu ku jirno laba dagaalma oo gali karno inaan wacyi gudaheena ka shaqayno iyonaan dee wixii aynu resource iyo intaan ciidan haynabaan ku jeedino jaaban kula dagaalamaynaa labaas inooma suuragalayaan laakiinse waxaa muhiimadu tahay inaan gudaha ka dagaalanno inaan dadkani qayilaya ama wajaadka iibsanaya qudhooda iyo ku xisaabtamaan oo dadku wax iibsigooda iyo kale waa iibsanaya kala fogaadaan markay ay cunayaan kala fogaadaan intaba talaabooyinka caafimaadka la sheegayan nin wal bulsho kasta qaybo kasta bulsho ka mid ah inkastoo dee noloshii ay adag tahay oo dadkiibadkaa boqolkiiba dee kala badh yoomiyaha yihiin oo ay culays badan iga saaranyah dee sayladihii iyo dhulkii wax lagu yimiday haddana inaan labadii arrimoodba isku dhex wadno inoo noloshiina wadna haddana arrimii kahortegii xanuunkana hadday tahay salaanta iyo hadday tahay isku dhawaashaha si walba hadday tahayba inaan aada iyo aad aynu u wada lelano iyaynu u baahan nahay waxaad maqlayseen ninkii saaka wararka dhegaystay muqdisho wararkeeda muqdisho waxay ku taallaa baddii bay ku taallaa hadday mamnuucdayadu dee afar diyaarado baa tageen afartan waddoo kuma furna haddana waxay barnaamijka maanta waxay soo daayeen leeyihiin jaadka waa la mamnuucay waa lagu qaylay muqdisho ood waxa laga yaaba dhegaystay saaka baalaa wasaadada waxa weyaan dhibta jaadkaasi leeyahay waad garan karaysid balaaya sideddee waa meesha diyaarad laga xidhay xadkii etoobiya u jirta inta 600 kilomitr ayaa saaka labada wasaad waxay faaleynayeen in jaadkii waa la xeel layidhi haddana tegey innaga maxaad u maraynaysaa magaa culayska nagu haya dee wasiirku indii sheegay wadda weynaan inaynu dareentaan culayska meeshaa jira ee aan jacayl loo qaba aynu jirin haddii maanta dadkeenu iska daynayna dee waxaan ku filaan lahayd maanta inaan go-aan kaa qaadano haddii maanta xanuunka in la arko inuu alla kama dhiga hadduu faafis beri yimaado in qof kasta inaga mid iska daayade hadduu qof kasta inaga mid iska daayo dee sidaas markaa haween ilaan binaadanku waa suuq buu ku socdaa haddii cidi bisataba la waayade lasoo beri lasoo diri maayo dee haddaan caafimaadkeena ka door bidno inuu baakhayra 4 saacadood 5 saacada aynu cunayno haddaan ka door bidno orotomatinana war maanta xanuunkaas beri alla kama dhiga haddii waddanka yimaado faafis lagu arko go-aankeena waan qaadana shacabka reer soomaaliyaan qaataa buu yuu ku joogsanaya haddii laakiinse awood iyo dagaal ku joojinaayay wax kama taraya laakiinse nin walba go-aanka shaksigu qaato iyo ummadda reer soomaaliyaan ay qaato ayay noqonaysaa insha allah waxay noqon ilaahay nooma keeno waxaan rajeynaynaa inuu sida inaga maaratay ilaahay safar hadduu inoo yimaado ilahay safar nooga dhigaan waan ku ducaysaynaa aad iyo aad baashid asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu yaa wasaaradda hadda taa haysa ma weydihaa umahay haa waan haynaa waa wada hadalay dowladdii waxaan rinaya 4 qof idiin yimiday warbixin naga soo siiya halkay ka yimaadeen si aan u tiri loo ogaado bal inta dhulkay kontaag la yeesheen
iyo meesha ka soo galeen haday haday dhulka ka galeen iyo haday erbo ka tageen warbixintooda waa laga sugayay warbixin qoraal aanu codsi baan u diray wasaaradda caafimaadka wasaaradda arrimaha guud labadaba xilbi la sameeyeen marka iyagana qoraal baan ka sugaynaa si aan u ogaano marka inta ay mareen loo tiris karay haddii la ka dhigo wax daruuri ah oo ka maarmi karin.